ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Hassan Cali Khayrre ayaa maanta kulanka ugu horeeyay la yeeshay shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha waxauna kala hadlay dardargelinta hawlaha horyaalla xukuumadda ay hormuud u yihiin shaqaalaha xafiisku ra'iisul wasaaraha Khayrre ayaa ugu horeyn ka dhageystay warbixin la xiriirta xaaladda ay ku shaqeeyaan howlwadeenada ku xigeenka xogaha joogtada ee xafiiska iyagaasi waaxeedida xafiiska ra'iisul wasaaraha iyagoo sheegay inay kala shaqeyn doonaan ra'iisul wasaaraha cusub si loo meel mariyo barnaamijka xukuumadda uu ku hoggaamin doono. Raiisul wasaare oo ku salaamayna waan ku soo dhaweynaynaa si aada oo qalyalaaba insha allah boqolkiiba boqol waana kugu faraxsannahay. Shaqaalahan xafiiska ra'iisul wasaaraha mudan ra'iisul wasaare waxay ka soo shaqeeyeen daruufo adag oo isugu jirto dhaqaale xumo iyo amni xumo. intay shaqada xafiiska ra'iisul wasaaraha ku jireen dad badan waxay waayeen saaxiibadooda. ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Hassan Cali Khayrre ayaa sheegay in dowladdu ay xoogga saari doonto sidii shaqaaluhu u heli lahaayeen xaquuqdooda iyagana lagula xisaabtami doono shaqada ay ummadda u hayeen ayna qayb ka tahay qorshaha isla xisaabtanka dowladda. Waxaan ku dadaali doonaa haddii Ilaahay iraado nidaam kala dambeyn inuu yimaado, idinkana xuquuqdiinna la ilaaliyo. laakiin wax ka dhaxayn doona ma jiraan dadku inay halkan ka shaqeeyaan ama aanay ka shaqeeyan. Ma jiri doonto in xafiisyada dowladda oo dhan inay dadku qoran yihiin ayagoon shaqeyn. Shaqaal macnaheedu waxay tahay subax 8 ilaa waqtiga loogu talagalay in la yimaado. Waxaa bilaabmaya waddankan waqtiga laysla xisaabtami lahaa.